دحوينا جمهورية دني سومالي لان مودان موسى بيه عبدي حبنا كميدا قولي إذا وزيرة دي سومالي لان أياما تكسو قيب غلي حفلة دي غلين جبين دي دفع دي تطبية تمنا دي كغلين جبين إزي جامعة دي عمود حفلة دني أسوين لو سواء قاسمي أيا وحا يغونا كسو قيب غلي ما مونك قبل كعود لي يكن دي مدى يمسولين تاوكو سرعيسة جامعة دي عمود وحانا الكاسيو قورين كهالي قدوميا جامعة دي عمود بروفيسور سليبان احمد جولاد وفافاهين كبحي ارديده كقلين جبينس هي مرحله دي كلا دوونا اي سومرت جامعه عمود ايا وحا ويري مدن مدح وينه وحان غبيين انيغو جامعه جامعه كو هادلي حمبليينا ارديده دفعه 17 والدين تودا قرابدا مددير لا سو تعالي سي رنتي هلكا سو غارسيس او بحامانت انو بخيا ارديده قاركود ارديده كو اوغو يري وا 2 سنه وا كو دبلومها كوا ugu badanina waa 10 sano ku jireen waliyaha family medicine ee jaamacada dhakhaatiirta waa qolada post graduate waa qolada medicta u xigta oo 6 sano oo dhaqtar riba dhaqtarkii hore hal sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah inta kale intaas ay ku wadaay waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa waxaan bogaadinayna maanta oo haddana rekomendaynaa aad iyo aad u kamid gareeyna gudiga qabanqaabadeena soo qabsay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladan maanta live nooga dhigay Soomaaliland iyo Geeska Afrika iyo dibadda la inaga daawanayo intaasii kadib oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ugu horeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Camood oo ku hadlay afkaardayda ayaa waxay yiraahdeen munaasabada tan aniga qalbigay aad bay u ruxday aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay waxa aniga wasiirkii waxbarashada waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taaganahay maqaam aynu ku faani karo ay waxbarashadeenu taagan tahay waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardada dhamaysatay maanta qalin jabintatan iyo ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyina gaadhay maanta hadafkoodii waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya inaan rajadiinu ahayn waan qalin jabiyey shaqaan helaya ay tahay inaad wax barateen aqoon yeelateen marka hore ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo ilaahay cilmiga barateen kuwii u anfaco iyaga iyo ehelkooda iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ha ka dhigo waa ii sharafa maadaama uu halka maanta madaxweynihii nagala soo qayb galay xafladda qalin jabinta sharaf bay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Awdal gaar ahaanna magaalada Boorame aan maanta anu madax ka ahay nagala soo sharaf galay nagala soo qayb galay dad badan oo kale waxaan soo dhaweynaynaa dowladda madaxweynuhu uu weyn yahay iyo ciidamada ardayda qalin jabinaysa dadweynaha meesha isugu yimiday ee kolkii aan jaamacadda furayna aan isugu yimaynayna boqol iyo wax saas hadal ku waan oo adeer noo fududaa iminka farxad baaban hadli kari laadaa ma indhihi baan iyo aad iyo aad waxa weeyaan wax ilaahay lagu mahadiyo horta ilaahay baa nabadayna siiyey ilaahay baa inoo suura geliyey halkan inaan maanta jaamacadda nimaadno oo qalin jabintii oo 2020 mudan ayaa ay mar ooyin saaka waaga bariyo qoraxda bilatay way ka baraariye barkad badan tahay bilihii iyo sanadii ee ku jirnay halganka waxbarashada anigoo ka hadlaya afka ardayda qalin jabiyaasha waxaan nagu soo dhaweynayaa buuda cilmiga iyo caqliga waxaan nagu soo dhaweynayaa hooyga baxnaanada mustaqbalka gabadhii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biihi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Camood waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalin jabinaysa hoolkan jaamacadda Camood ee tacabka badan soo galay waxaan bogaadinayaa waalidiintooda soo tacabtay waxaan baryeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacallimiin ah Camood ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay
inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Soomaaliland iyo markii Soomaaliya isku dhin jiray amud waxay xaqiiqsay inay aqoonti taalo inay nabad taalo in horumarka yaalo ardayda maanta joogtana halkaas soo gaarsiyay dhamaantiin hambalyo hambalyo gabagabadii waxaa halkaasii shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda Camood waa Jamaal Cumar Tubeec telefishiga caalamiga ee badda Cas 24 TV magaalada Buurmaa